gudoomiye kuxigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdulla cawad ayaa si diiran maanta waxaa loogu soo dhaweeyay deegaanka la jiidle ee gobolka galgaduud gudoomiye kuxigeenka oo safarkiisa uu ku yimid magaalada la jiidle ay ku weheliyeen wasiirre iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa safar dhinaca dhulka maanta waxa uu uga soo ambabaxay magaalada cabudwaaq oo uu ka soo degay gudoomiyaha oo ay galbinayaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa socod waxa uu ka soo maray degmada xiraale iyo deegaano kale oo si diiran loogu soo wada dhaweeyey markii aan soo gaarnay magaalada la jiidle oo shacab badani ay si diiran ugu soo dhaweeyeen wafdiga gudoomiyaha ayaa ugu horreyn waxaa madasha lagu soo dhaweeyey ka hadlay gudoomiyaha deegaanka la jiidle mudane xasan cabdiraxmaan faarax iyo mas-uuliyiin kala duwan gudoomiyaha labaad oo golaha shacabka soomaaliyeed asagiyo wafdiga uu hogaaminayo waan soo dhaweynaynaa waan salaamaynaa ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii in ay halkaa kuugu yimaadaan oo ku arkaan oo aada suursataan adiguna waajibkaas waad fulisay ilaahay kor ha kaa dhigo annaguna waxaan ku tusaynaa in aanu ku ognahay waxaad qabatay iyo adiga iyo waxaad damacsan tahay intaba gudoomiye waa ku soo dhaweynaynaa ku soo dhowow gurigaagii la jiida ku soo dhowow arrimaha doorashada iyo midda ayakatashiga ee halkan aanu u nimin ee aanu u joognayna dib baynu iskaga wareysan doonaa uga hadli doonaa maxamed cabdulla cawad baarlamaanka aqalka ee hoose labaad maxamed cabdulla cawad ayaan ku soo dhaweynaynaa deegaanka la jiide gudoomiye sida aan la socoto waxa weeye meesha tan waxaa ka socday shiraar hordhaca oo muddo hadda qaatay dhowr casho a qaatay ayaamna ay beeshu kaga tashanayeen ayahooda iyo magaranaysaa dee sida degaamadooda iyo nidaamadooda loo horumarin la kaga tashanayeen waqti badan kabacdi iyo dheer kabacdi waxaa ka soo baxday meeshaas inaad kaa codsadeen inaad ugu timaado deegaanka la jiidlo oo shirka kala soo qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ee dowlad goboleedka galmudug mudane cabdidaahir xuseen cali dhagadheere oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku soo dhaweysay deegaankan gudoomiyaha ayaa halkan ka hadlay soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabagabadii ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulla cawad oo madasha lagu soo dhaweeyey ka hadlay waxaa uu mahad ceshay dhammaan dadkii soo dhaweeyey magaciinna oo aan xildhibaannimo ku matalo inaan ugu mahad celiyo shacabka iyo maamulka iyo xildhibaanada reer caabudwaaq oo maanta subaxii ilaa iyo duhurkii noo taagnaa aniga iyo dadkii ila socday noo taagnaa airboortka caabudwaaq oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey ayaan rabaa inaad shacabku u garaacdaan walaalihii reer caabudwaaq degmada xiraale ee caasimadda noo ah dadkii deganaa gudoomiyaheedii saraakiishii maamulkii ugaasmaantood waxa weeye iyaguna xiraale bannaankeeday taagnaayeen oo ayna soo gelbiyeenoy afkan sokorna keeneen ayagana magaciinnan ugu mahadnaqaya qodobka koowaad waa la yeedhay ma laysaga ka yeerina waa la xisaabtamayaa waxaan xilkii aan reerka u hayay intii aan hayay aan u qabtay ama awooddaydu ahayd waxa weeye waa lays xisaabinayaa wadatashi baan loo bilaaban doonaa waxa weeye dhallinyarada waa is arki doonaa waa shiri doonaa shir gaar ah haweenka waa shiri doonaa ciidanka qalabka sida oo isugu jira boliis iyo militari oo deegaankan ah waa shiri doonaa intaba waxay noqon doontaa isla xisaabtan maqrib weeyaan farxad iyo raynrayn daal ma dareensanin gaajo ma dareensanin farxad baanu dareensannahay wada hadal waa inoo dambeeyaa cabdikariin axmed bulxan raadiyo iyo tv ga qaranka magaalada la jiidle